أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع عصبتهاي مع السند كسر دواد ورك قربني مي أعلن سيدة ميديا وقربني من جمعها خضبا حساسي هاي نوصو سعلو فضلاً نلاتشوك حق حساسي الرئيس الوزارة محمد حسين روبلا أو شيغي إنو حلك كدقا يأو دقدق كوريجين يأو كورسيقا Raisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiray qaar ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in xilka si dhaqso ah ku wareejiyo Roble ayaa sheegay in uu faarujin doono xafiiska oo xilligan joogo kadib markii uu si rasmi ah u dhameystiro doorashooyinka dalka oo muddo badan wajahaysa dib u dhacyo iyo khilaafyadii ugu xoogganaa abid aniga Raisul Wasaare ahaan sida ugu dhaqsaha badan xafiiska waan wareejinaya qofka Ilaahay uu calfo way iga go'an tahay arintaasi ayuu yiri Raisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in sida ugu dhaqsaha badan aan ku wareejiyo sidoo kale waxa uu faray madaxda dowlad goboleedida dalka in si dhaqso ah u dardargeliyaan doorashada golaha shacabka oo dhawaan laga bilaabay magaalada Muqdisho oo lagu doortay kuraas ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee Soomaaliland waa in shacabka Soomaaliyeed oo culaysku saaro madaxda in doorashada la boobsiyo si dalka uga gudbo marxaladda uu ku jiro oo uu galo nidaam iyo dawlad cusub Roble ayaa ku bogaadiyay ciidanka booliska Soomaaliyeed sida ay u garab istaagan yihiin xilliga kala guurka ay isaga oo ku amaanay qaybta ay ka qaadanayaan ammaanka doorashada oo muhiim u ah qabsoomideeda waxaan rabaa in halkaan uga mahadceliyo guddiga doorashooyinka heer federaal oo diray agabkii u dambeeyay ee doorashooyinka oo u kala diray 10 magaalo ee doorashada ka dhacayso Raisul Wasaaraha ayaa ugu dambeyntii darajooyin u xiray saraakiil tababar Leyli Sarkaal ku soo qaadatay dalkaasi Masar kuwaas oo lagu wado in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka Raisul Wasaaraha ayaa ugu dambeyntii darajooyin u xiray saraakiil tababar Leyli Sarkaal ku soo qaatay dalkaasi Masar kuwaasi oo lagu wado in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee Roble waxa uu yiri kursiga waan wareejinayaa qofkii Ilaahay u calfane ayaan ku wareejinayaa ayuu yiri daawadayaasha ku xiran calan sida media waxaan markaan ogeysiinaynaa in ay ka dhiiban karaan fikirkooda ku aadan halkii uu ku dambeeyay kiiska igraan tahaliil Raisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble in muddo ahay wacab ku maray in kiiskaasi meel ugu soo hari doono kadib markii uu la heshiiyey madaxweynaha waqtigii ka dhacay farmaajo kiiskii gebi ahaanba waa u duugmay sidoo kale doorashada boobka ah ee Soomaaliland kursiga lagu haysta Mahdi Guuleed oo ah saaxiibka weyn ee farmaajo farmaajo iyo tiimkiisa doorashada xildhibaanada federaalka Soomaaliya miyay boobi doonaan maxaa ku dhacay midowga musharaxiinta mucaaradka fadlan ra'yigaaga soo dhiiba 3 daqiiqo ku soo koob adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo calan sida media kadib nasiib haddaad u yeelato waan soo dayn doonaa hadduu alla yiraahdo waa mahadsantihiin sida sharafta leh aad mar walba ra'yigiina ugu soo dhiibataan calan sida media adinka ayaan idiin shaqaynaynaa codkiinana waxaan gaarsiinaynaa meel kasta oo loogu talagalay fadlan nala joog fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calan sida media Raisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa carabkiisa ku adkeeyay in muhiim ay tahay in la helo madaxweyne cusub taa oo macnaheeda tahay in meesha uu ka baxo madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo in muddo ah iska fadhiyo kursiga bilaa sharci darro isla markaasina doorashooyinka socda uu gadaal kaga dhagan yahay si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa kursiga sii fadhin doono sida la qorsheeyey ilaa Febraayo taasina waxay u buuxsan doontaa 5 sano dhinaca kale filo Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyntii xildhibaan Sakariye ee la xiriirta diyaaradaha drooniska ah xildhibaankii ugu taageerada badnaa filo Soomaaliya isla markaasina dhowrkiisana lasoo dhaafay dhuunta u qalali jirtay sida uu difaaci jiray farmaajo ayaa iminka hantidiisii la dhacay madaxdowladda Soomaaliya ayaa beenisay eedeymaha uga yimid xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi kadib markii hay'adda NISA ay garoonka Muqdisho ku qabatay diyaarada droonis ah oo uu sheegay inuu isagu lahaa xildhibaan Sakariye ayaa sheegay in diyaaradahaasi aysan ahayn kuwa militari balse loogu talagalay in lagu waraabiyo beeraha iyo in lagu buufiyo ayaxa wuxuuna madaxtooyada ku eedeeyey inay arrimo siyaasadeed dartood u beegsatay madaxweynaha ayaa arrinta u sheegay go'aan waxaa lagu gaaray in la iceebeeyo oo been la iga sheego arrinta haddaan dabagalaynay arrin siyaasadeed weeye madaxweyne ayaa isu sharaxay waxaa la og yahay inaan dadka Soomaaliyeed sumcad ku dhex leeyahay tartanka yuugelin oo aan ceebayno ayaa loola jeedaa waana dulmi 4 sano lagu hayay shacabka Soomaaliyeed oo hadda aniga la igu soo afmeeray ayuu yiri Sakariye agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeynta xildhibaan Sakariye wuxuuna sheegay in arrinta ay tahay mid amni oo qusaysa laamaha amniga madaxdooyada Soomaaliya waxa ay beeninaysaa eedeymaha
مالا اوالك اه اي او سو جيدي حلبان سكرية وحانا قرو سنة هاي ان ارنتاني اي تاهي مدقو ساي سلامها امان كسيدا دراديد مهبونا ان لسياسة ديو اما اللهارير مرو هنانك اي لامها امان كا او قدن ايان واجباكو دا كو ادن هوبينتا وحيابها دالك سوغل ياسي ايسان او نخون كو وحيالا يا امنيق يا حسلوني دا دالك ايو ير عبدالرشيد وحان كو هاقينا حلبان كا او دوض اي بدي عدن اي قعان تكو ايان لامها أمانك إنو إيهو كلا حريرو أو أفوضو ذا يباري تانك أي كدونا يان أيو يري إلا ورأي ديو كاتر سنها يدى النساء يا ورباهن دو شاقي إن تون وين لغا قابو ديارة دهاني أو أي كمتهاي إن لو ورحو تيين تدالك يمن سيكا سواها آهاتي حلبان سكرية أيا إن مدى أها تاقير حوغن وأها مدح وينها وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو إمنك أسيقي أيا لدعي وحا اونا تاقن يهي دولة فدرالك سوماليا أفرتي سنة لصور دافي دولمي أيي دالك كوهيسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأحمد هادانا وحان جعلستي إن آن حاليو حل ديبان ندان نباتدو كوهي دولة سوماليا ويسكو هستان وآينا ملنا اوغا دقاقين حال كان وحا اويهي اوغوان اكسن sida aan ogsoonahay kursi kasta waxa ku qoran number ayuu leeyahay waxaana leh qabiil ama jufa ayaa leh marka tartanka waa in laga dhigaa labo oo kala ah primary tartan ah iyo mid final ah primary tartanka ah waxa ka qayb gali karto qof kasta oo doonaysa inay tartanka ka qayb gasho laakiin shuruudaha waxa ay naqanayaan qofku waa in uu la imaadaa petition ama saxiix ee maaragta uu ka soo helaa dadka qabiilkaas ka dhashay meeshaas ayuu markaas wuxuu ku soo qaadanayaa certificate markaasuu isku diiwaangelinayaa diiwaankaas uu isgeliyey lacag ayaa maaragtay state-ku uga socdo oo maaragtay lacag ayuu isku oo yar ayuu maaragtay isku diiwaangelinayaa halkaas state-kii waxa uu ka helay qasnadiisa waxa ku dhacaysa lacag marka tartankii at least waa inay ka qayb galaan halkii kursi oo primary waa inay u tartamaan at least 10 qofood konton ka ama kokor waxa ka soo baxay laba qofood oo isugu imaanaya finalka finalka ayaa markaas maaragtay dawladda dhexe maaragtay gudigeedii ay labadaas inay ay tartan siinayaan kii soo baxa ayaa wuxuu noqonayaa xil dhibaan marka kale labadaas isdiiwaangelinayaan ayagana lacag ay isku diiwaangelinayaan marka lacagtaas ka soo ururtay waxa ay ku dhacaysaa state-ka ay ku dhacdo waxa uu helay lacag badan sideeda kalena markastaba waxa waa qofka wax maamulahay waa inuu incentive helaa marka madaxweynaha iyo maaragtay baarlamaankuba waa in ay lacagtaasi ay percentage ku lahaadaan sidaasi marka waxay ku naqanayaan wax saliim ah oo meel loo raaca leh xil dhibaan waxa soo baxayo maaragtay intaasoo meel soo maray oo adag mideeda kalena waxaan kula talin lahaa xil dhibaanka durationkiisa waa in uusan ahaanin 4 years oo ahaadaa 2 years sababtoo ah taas waxay keenaysaa wanaag oo maaragtay madaxweynaha iyo xal dhibaanadu aynan lahaan karaynin xiriir ilaa iyo 4 sano socdo marka xal dhibaankii si uu 2 sano dambe uu ku soo noqdo waa inuu iska xajiyaa inuusan xiriir la yeelanin uu maaragtay dantiisa u aadin sababtoo ah 2 sano dambe hadduu arrinkaas ku dhaco maa in la bedelahayo mideeda kalena madaxweynuhu wuxuunu isku hadlayn karaynin maaragtay xil dhibaano meesha u fadhiya 4 sano oo maaragtay wuu ka gaabsanaya dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.